dumarku waa toddoba nin oday ah isla markaana waayo aragnimo u leh dabeecadaha bulshada xagga dhaqankana looga dambeeyay ayaa wuxuu cashar la xiriira haweenka u gudbiyay wiilkiisa oo markaas guurdoon ahaa odayga ayaa wuxuu ku yiri wiilkiisa maandhow inta aadan guursan bal marka hore si fiican isaga eg oo hubsa gabadha aad la aqalgalaysid ogowna inay haweenku u kala baxaan toddoba nooc kuwaasi oo kala ah kow ildheer waa gabadha indhaha wareejiso oo la raacda wixii cusub ee dhar alaab guri iyo qalab lagu xarakoodo iyo wixii la mid ah ee suuqa ku soo kordha ama ku aragta gabdhaha kale dabadeedna ku qasabta ninkeeda soo iibinta waxaas cusub labo dhagdheer waa tan reerkeeda ku burburisa ninkeedana ku colaadisa waxa ay soo maqashay oo keliya oo aan hubsan xaqiiqda saddex carab dheer waa midda qayliso joogto ula hortaagan dariskeeda ninkeeda iyo dhammaan dadka yar iyo weyn ee aan midna ka baxsanaynin ninkeeda waxay ku gaadaa gogasha iyo xilliyada nasashada dabadeedna waxay ku furtaa dood iyo dacwad aan dhammaanayn waxay maclimad ku tahay aflagaadada iyo jaa'ifaynta afar gacan dheer waa tan dagaalka u taagan oo had iyo goor dhexda u xiran tahay wejigeedana waxaa ka muuqda garaafooyin dhaawacyo mar kastana waxay taagan tahay xafiisyada dacwooyinka dadweynaha iyo saldhigyada booliska waana laga wada yaqaan shan lugdheer waa tan wareega badan ee aan laga helaynin gurigeeda markuu ninkeeda yimaado guriga waxaa ka soo hor yimaado quful weyn markasta waxay ku mashquulsan tahay orostogow qaraabo salaan abbaay iyo wixii la mid ah lix joog dheer waa mid qurux badan oo dhammaystiran isla markaasina leh joog iyo jamaal ragguna ay isha la wada raacaan laakiin markii la tago gurigeeda waxaa lala kulmaa dhiiqo dhusuq iyo qashin isdhex yaalla toddoba garaad dheer waa marwo dumar waa tan ugu qurux badan haweenka laga yaabaa inay muuqaal ahaan qurux badnayn amaba iska falxun tahay laakiinse waxay leedahay qurux qarsoon sida akhlaaqda xishoodka dulqaadka qadarinta dadka mudan iyo wixii la mid ah sii gaarsii asxaabtaada sii sheergaree hana iloobin in aad tiraahdo subscribe shamedia kala soco wax walba oo naftaada qanciya mahadsanidin